wasiirka wasaaradda maaliyadda soomaaliya doctor cilmi maxamuud nuur oo ku sugan magaalada jidda ee boqortooyada sacuudi carabiya ayaa kulan gaar ah oo mirodhal ah la qaatay maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta sacuudi carabiya suldaan cabdiraxmaan almarshad iyo madaxda kale ee sanduuqa wasiirka maaliyadda soomaaliya iyo maamulaha guud ee sanduuqa ayaa si wadajira u saxiixay heshiis dib loogu qaabeynayo deymaha uu soomaaliya ku leeyahay sanduuqa horumarinta sacuudi carabiya oo ka mid ah hay-adaha deynta ku leh soomaaliya heshiiskan ayaa dhigaya in dib loo dhigo muddada dib ubixinta deynta wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya doctor cilmi maxamuud nuur ayaa madaxda sanduuqa horumarinta sacuudi carabiya uga mahad celiyey doorka muuqda ee sanduuqa uu ku leeyahay hanaanka dib oo habeynta maaliyada iyo horumarinta dhaqaalaha soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya doctor cilmi maxamuud nuur oo ka qeybgalaya shirka saraadlaha ee bangiga horumarinta islaamka oo sanadkan lagu qabanayo magaalada jidda ayaa kulamo gaar gaar ah la qaatay madaxda hay-adaha maaliyadda carabta si soomaaliya ay u gaarto dayn cafin dhinac walbo ka dhammaystiran maxamed saleymaan nuur warbaahinta qaranka muqdisho